waa hagaag saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Johar. Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan kuwooda saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Bay, ayaa waxa ay dalbadeen in la gaarsiiyo gurmad bini'aadnimo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyaheena Faisal Daayo Xuseen. Iyadoo ay socdaan gurmad wax lagu gaarsiinayo dadka abaarta ay soo barakicisay deegaanada ay degenaayeen, ay ka soo kordhageen kaamuumka ku yaala daafaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo markii horeba ay ku jireen barakayaaltooda ay u yaabanaayeen ay ka qaylo dhaaminayeen ee ku aadnaa biyo iyo baadla'aanta saamaysay noloshooda, taasoo ay sheegeen horjoogayaasha kaamka. Mayo Abuukar Mursal waa guddoomiyaha kaamka, ayaa waxa uu ka waramayaa inaysan wax gargaar ay helin tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Baydhabo eronta gobolka Ba. Dhimashadan dheerta hata kaam awali oo ka jira isbitaalkii Bayaw marneeda labaatan oo marne hiraatun tilka qaadi baaha bushe marneeda walwalba aan kulmeen may falaane heydo gaamad eerta leh marneeda gargaarka ah marne nin gargaar ah ilaahay gargaar leh marne lan oo hadgeega kaamkii alusugo oo gargaaray ma jira dhinacaanu lumaro hay kii reerkan la suubi oo been lagu suubi ayaa wal la siiyo hay kii marneeda oo dad buun roon roodow ah oo marneed geelay lagu wayo xamiin lan baryaan la wal la siiyo hay waxaa ku nool kaamka dad ay ka muuqato gaajo ay u baahan yihiin in loo gurmado intaysan gaarin xaaladda maalul oo keeni karto nafaqo darro iyo inay u dhamaadaan gaajiyo harada. Qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka ayaa waxay ii sheegay inay ku nool yihiin xaalad tii ugu darneed, waxaana ay baaq ay u direen hay-adaha ee dowladda Koonfur Galbeed inay gurmad la soo galaan kordhagee oo lan wal unana sii oo hay-ad ee aan lahayn. Hata walaa magaalada way ku kuusahay masaafina dhan kuusa lilayn hataa nin deer gaaji daraadiya door dilaan bi halkahay dharkun ada hata arag way dhar shalay ma daraad la kashima ma aadiyo isbitaal jeeftu awlaadi ada hata aragtiya dhali il xumanta ma dhaafsa walaa aliyaala un gaajina dhamaaya haytaa nin deera. Marka awlaadu hatanta ka jiran oo kale aadiyo waan aadiyo isbitaalka bay haa jeeftu walaa nun goobdaan ma la wal ka taraan ma la il xumanta li roog dhiniyaagan walaalka dhiibaay qabiila socda ma oshi sidi waldan dhiibaay ka soo waani Baydhabo ayaan qax ku imid ma faanta ilaahay kuma qaada waa jirinahay madaxaana ka jirinahay waraabo jirkay ku jiro waa iska shaqaysi jir hadda ma shaqaysan karo indhaagay biyaha ka dareera waa arkaysin maxaa eedo codsana in daawo degdeg layla soo gaaro in hunguri layla soo gaaro in bac layla soo gaaro yaa madi hore sooma hore aan waxaan ka imaaday gaalkacyo meel halka waxaan baaq u diri lahaa in dowladda maxay aheeday soo gaaro intii shacabiga oo ba si daqaysadaan waxay la soo gaaran gaajada iyo maalosha kuma eka oo keliya hooyooyinka, waxaa sidoo kale aroorta ay yihiin kuwa ay ilo ay ku nool yihiin hooyooyinkoodana uu ku dhacay cudurka shimbiyoodka. Aroorta ayaa waxay yihiin kuwa durbaba aysan kula hadli karin haddii ay wax ka weydiiso xaaladooda nololeeda. Isbitaalka jeebta haye may daaray jirti haye may shibanka kati shibanka dhiyay ha haye marka ayo shibanka dhiyay inagu ilanku tabe un leena nin ka tabe haye inagu naasa dhuugay balse ay geeka raashin was Edison si tabi si ay Edison si geeka ay Edison ku tabe ayo hadii shiban dhiyay ay shibanka ayo isbitaalka jeebta dadkan nin ka tabe dadku waxa ku tabe isbitaalka jeebta raabdo un buu kuma aha haye baritanon singu chaay geegb dadkan nin taay dadkan yoon wa maaysaa ama dadada ma san jara anwa sedison haye hiraabtu ma san san kare sakir giray he hatan oo kale aan yar oo ursadeen aan we marka ayo wa tata isbitaal ka difta shibon ma dikka di haye oo iyo tusay dadkan oo nasaasiyan dadkan yoon wa maaysaa aadayna bushika dhii aritanona kaa walaa bushika dhii walaa tada jirtaa oo kayna aadayna korsuun gurma qabna wal un karsaanona male karka qabna kar un haba ogdaanona aad male un guru wal ka karsaano male surfiyaa maftisha wal ka karsaano male shaay kum qabna baris ibaas wal ka stan ninjana kar dhawayn ninjana wal un gurgurdaanona aad male wal dhongana ninjana
aan soo ururiyo warkee bulshay kaamkani ku yaala dowladda magaalada Baydhabo hadii indhaha laga fiiriyo oo gurmad maanta iyo bari aysan la gaarsiinin waxaa laga yaabaa in dadkan aan soo arkay yihiin kuwa ay u dhiman karaan gaajo ama calool qaarkoodna ay yihiin kuwa ay la daala dhacayaan cudurka shimbiyoodka walow tan ay tahay mid taariikhda dambe qofkii eebba wax siiye lagu ayn doono oo uu u gurman waayey walaalihiisa abaarta ay saamaysay Faisal Daar Hussein, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.